hay'adda Hormuud Foundation ayaa deeq dawo gaarsiisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada tan Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Wariyaheena Sharmaarka Xuseen warbixintan haynoo faahfaahiyo. Deeqdan dawada oo ay maanta Hormuud Foundation gaarsiisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid tahay kaalmooyinka Hormuud Foundation ay gaarsiiso dadka danyarta Soomaaliyeed, iyadoo la soo warinayay in maalmihii ugu dambeeyay isbitaalka la gaarsiiyay bukaan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo maalmihii la soo dhaafay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya farra kulul ku hayay. Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyay kaalmadan ay gaarsiiyeen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka SOS ee magaalada Muqdisho. Ognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho, isbitaalka waxaa maalmihii la soo dhaafay la soo gaarsiiyay dad badan oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Dadkaas isugu jiray macnaha dhexana dad yaryar iyo dad waaweyn intaba. Kadib xiriir ay nala soo sameeyeen maamulka isbitaalka, Hormuud Foundation maanta waxaan keenay waxoogaa daawo ah oo ah daawada macnaha lagu daweeyo dadka shubanka xanuunka uu soo rito, taasoo isugu jirtay faleebooyin iyo dawooyinkii kale intaba. Waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala inay kaalmaystaan hawshan ballaaran oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii alla yiraahdana dabcan ma noqon doonto midii ugu dambeysay ama kaalmadii ugu dambeysay isbitaalkan soo gaarsiino. Annaga oo mar walba runtii ku hawlan inaan gacan ka geysano culeysyada soo food saaraya bulshadeenna iyo xarumaha ama isbitaalada u qabanaya adeega caafimaad. Maamulku wuxuu noo sheegay in dadka badan ilaa 100 ay lasoo gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay, in badan ay runtii ay aad mataqaana ula tacaaleen daweyntooda. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey deeqdan daawada ay soo gaarsiiyeen Hormuud Foundation, kana warbixiyey xaaladan ay ku sugan yihiin bukaanka ku sugan isbitaalkaasi. Maalmihii ugu dambeysay isbitaalka waxaa ku soo badalay dadka uu soo ritay shuban biyood. Saddexda beri ugu dambeysay waxaana soo gaaray dad caruur u badan oo da'dooda ay ka yartahay 5 sano oo gaarayo ilaa 100. Caruurtana ay ka yihiin 73. Dadkii iyaga ahaa maaragtay waa loo gurbaday, wax badan baa maaragtay loo qabtay. Waxaan iskugu yeernay wixii dhakhaatiir isbitaalka, wixii xataa fasax ku jiray waan soo celinay. Waxaa la yaab lahayd dadkii meesha imaanay waxaa ka mid ahaa hooyo maaragtay carug la soo carartay oo isbitaalka keentay, mid kale oo meydna kaga soo tagtay sariirta isagoo weli la aasin. Marka xaalad noocaas ayaa ka jirta. Waa maaragtay alxamdulillah Hormuud Foundation codsi ayaan u dirsanay inay maaragtay nasoo caawiyaan. Waxaa gabaabsi naga ahaa wixii lagu maarayn lahaa maaragtay shuban biyoodka. Alxamdulillah hadda waxay nasoo gaarsiiyeen daawooyin u badan IV fluids iyo maxaan ku dhahay isha canula iyo gloves iyo zinc tablets iyo ORS ay noo soo gaarsiiyeen. Marka waxaana loogu adeegi doonaa dadkaas maaragtay aadka u dhibaataysan oo weliba isbitaalka ku jira. Sharmaka Xuseen, SBC Muqdisho.